Alhamdulillah. Farhat, lay ayar, umat, elin ayah. Way farhan, hoyo way osay. Masalah. ما جرو مالين او كغا فرحاد بدنا مانتا عبد المجيد عبد الله علي ما دام الله ارميي رياديس اهد ان مر اون عدكيس الله اسو علين دونو قلب جيجا وان سلاي انه واح سمايق را ساقا سقون را واح والبا لعسان را واح والبا انه اوبر را اتي سنين انسالة لاتن اف سنة انيان ام سنة صح الحمد لله وفرح وفرحي الحمد لله قش الحمد لله وفرحي إلي ما تلا مصلا لحي تمسن كذب يسوي رير كيسة فرحة أي دريم يعني يجو الله وشكرنا يا نم عدي سا أنتي أنا ورت مركي وظهر يسع عن أهم خلو مالين أحد ميا أهد مالين سنين بأهد عمرنا سنين تي أهد صبحي هذه أفرت ساعة مركي أهد عمل anu mobil mobil kakat ka aso ifur mu sawai mereka call han wisawai mereka hasdai berhasil berjukti guru majuin magalah dajir mereka sawahan dah hasdai ashabti malas wa malena sih lem kuin mukta inu hadlah mereka dalayora dah hafid am ada wilisha umalena mereka waqafte wariyahi Muhammad mefah miad fahmin mea awalnya kasa macquul ma aha maxaa yaa video call oo aan furay markaa asigii arkay caadi ah arumi suus ha markii video ga arkay bis wax walba waxa sadal muqul su'aal ka dhawaa markaa waxii aragtiga aw arkay markaa alxamdulillaah aada u farxay wallahi waxa sheega garowaa hata waxa wado cidda ina waco iyo isku day hay war ninkii saan ahaa waa hadlayayse isagoo jira da'da 8 sano ayay ugu dambeysay inuu hadlo waxaasi intaas dheer inay ka soo bilaabatay in hadal lagu waayo yaraantiisa ilaa uu ka soo gaaray da'da 6 sano jirka sida uu sharxayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ah walaalka ka weyn wallahi waygiisi hore markuu yara yani yaraanta markii aan ka hadlayo caruurta markay dhashaan hadal waxay ka bilaaban maybe hadaanan khaldaneen 2 sano ilaa iyo 2 sano inay ku hadli karaan ee hadal hadaaqi karaan yaraantiisii muusan hadli jirin markuu xoogaa soo weynaaday iyo wuxuu bilaabay inuu la hadlo dhalinyarta isku age-ka ay yihiin da'da isla yihiin isku da'da ay yihiin inuu la hadlo oo la baashaalo hadal muuxa markaas hadal fasiixa kan hadda ujeedid maaha mid ka fasiixsan oo lahaa waagaas da'diisa markaas korbe ahayd cumuman 8 9 iyo ahayd yallah intu dhaxaysa intu dhaxaysa waagaasna waagi hoggaamiy kooxeedkii waxa la dhigi jiray waagaas iyo ahad gurigaana saamo madisneen guri yar oo villa qurux badan oo ahaa banaanka markay caruurtu ku ciyaarayaan asagoo la hadlaayo anigaaba dhagayay ku maqlay qof weyn markuu soo istaago meesha uu goosana hadalka ma hadli karo adigoo kala imaanayo ma hadlaayo hataa asxaabtiisa dadkii isku daadiyeen adiga oo la hadlaayo ma hadlaayo sisaas u ahayd in yar kadib markii xoogaa da'da ay wax yar u korortay hadalkii waa laga waayay cumuman waxa laga yaabaa hal sano waxaan dhameen in uu hadli jiray markii in yar uu ku darsaday hadalkii waa laga waayay saasa marka hadal la'aanta ugu dhacday ilaa iyo 22 sano oo kasoo gaaray 24 sano oo kasoo gaaray ilaahay hadana dib ugu soo celiyay reerkiisa ayaa dadaal ku bixiyay sidii wiilkooda culayska Alle ugu saari lahaa iyagoo dhaqtar dibadda caafimaad uu qaaday hay'ad dhaqaatiirta Nairobi joogta ayaa qoyska u sheegay in xaq Alle laga heeso isagana samraan ila Nairobi wala qaaday oo si loo soo fiiriyo luuntan iyo waxaan iyo maragtay codka inta ku xireersan waa laga soo fiiriyay dhaqaatiir Nairobi wala u geeyay ma sha Allah kulli waxay ku soo jawaabeen ninkan wax uma qabo waxa hadda cilad aan uga jeedna ma lahan marka kulay amur ilahi ya haysata marka waxa yiraahdeen quraan uu saara wa afmaada haddu ilahi raada isniintii hore isaga qolkiisa ku jira ayuu istijaabiyay allana codka ayuu u furay hadaba maxay ahayd erigi ugu horeeyay uu yiri hello hello ah hay kidi ma xaqay wan istaabiyay hello ha ma fahanta saatay ma tahay
malasoo koobi karo wallaahi ilaa habeenkii xataa ilaa waqti dambaa gaarnay anig asiga waa wada hadleyn ilaa waqti dambe xaafadii jawigeedu isbedelay xataa xeer waxay gaartay ilaa magaalada soomaaliya mid meel ka baxsan in macnaha in laga wada ogaado farxad darteed xataa inay walaalaha iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadka isku dhowdhow inay soo xiriiriyaan oo lasoo hadlaan. Dabar adeeg iyo dhiirigelin oo uu walaalihiis ka helay waxay dhaxashay in waxbarashada ilaa fasalka sideedaad uu si caadi ugu dhameysto mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Borama. Waxa uu si caada u isticmaalaa baraha bulshada oo uu kala sheekeyso walaalihiis dalka ka maqan iyo asxaabtiisa, inkastoo si caadi uusan u hadli karin marar qaarna ay dhibeyso ereyada qaar, haddana waxaa saciida ehelkiisa oo uu kula nool yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan waalidkii aan halkan ku wareysanay waxay noo sheegeen inay ahayd mucjiso alleh, isla markaana hore ay ugu daadaaleen sidii uu codkiisu heli lahaa. Wiilka la dhashay waxa uu inoo sheegay in markasta uu ku dhiirigeli jiray in uun mar un uu hadalkiisa dib u soo celiyo, isla markaana uusan ka quusan waxbarashada iyo inuu la socdo asaagiisa. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.